nabadgelyada sidan oo aan wax buuran laga sheegi. Waa la labaadadayaashii iga horreeyey ee arrinta doorashada ka hadlay. Doorashooyinka soo socda nabadgelyaduna kahortag bay leedahay. 900 qof ayaa maanta tartamaya. 900 waxaa soo baxaya 280 xildhibaanood golaha wakiilada ah iyo 250 xildhibaanood golaha hoose 23 degmada. Mudanayaasha dhulka waayaya ee isharaxaya waxay noqonayaan 6,604. Waa la qabaa raggii horey soo jeediyey in golaha isu taago wacyigelintii doorashada isagoo cuqaashii kaashanaya, gobolladii kaashanaya, degmooyinkii kaashanaya. Waa la qabaa sidii raggii horey yidhaahdeen dhammaantood maanta in laga wada saxeexo nimankaa tartamaya. Ninkii doorashada waaya inuu ku qanciyo natiijada komishanka oo la xoojiyo. Thank you.